ururka Taliban ayaa si rasmi ah ula wareegay guud ahaan waddankaasi Afghanistan, waxaana ay soo afjareen 20 sano ku dhowaad oo ciidamada NATO iyo kuwa Mareykanka ay waddankaasi maamulayeen. Dagaal aad u culus oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay qaybo badan oo ka mid a waddankaasi ayaa ugu dambeyn waxa uu ku soo biyashubtay in caasimada waddankaasi ee Kabul ay soo galaan ururka Taliban, isla markaana ay si rasmi ah ula wareegeen gacan ku haynta caasimada waddankaasi, waxaana ay galeen xarunta madaxtooyada ee waddankaasi. taasi waxa ay sababtay walwal iyo cabsi aad u xooggan oo soo food saaray shacabka ku nool waddankaasi, kuwaasi oo in badan oo ka mid ah hadda iskaga baxsanayaan waddankaas. shacabka ku nool magaalada caasimada ah ee Kabul ee waddankaasi Afghanistan ayaa waxaa ka muuqanaya walwal iyo cabsi aad u xooggan, waxaana dad aad u fara badan ay hadda iskugu aruureen garoonka diyuuradaha oo weli gacanta ay ku sii hayaan ciidamada Mareykanka iyo saaxiibadooda. halkaasi waxaa laga daadguraynayaa dadka shaqaalaha ahaa ee la shaqaynaya ciidamada Mareykanka iyo weliba diblomaasiyiinta iyo qoysaskooda. waxaase jira dad kale oo doonaya inay ka faa'iidaystaan inay halkaasi ka sii baxaan maadaama xaaladda waddankaasi aan la isku hallayn karin xilligan. ururka Taliban la wareegistooda ayaa waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigeen waddanka ayna maamuli doonaan, balse shacabka oo walwal aad u xooggan ka qaba ururkaasi ayaa dad badan oo ka mid a hadda waxa ay ku sii aruurayaan garoonka diyuuradaha oo ay taagan yihiin dhowr diyaaradood oo doonaya in dadka qaarkood ay halkaasi ka qaadaan, balse shaqaalihii iyo weliba ciidamadii ilaalinaya garoonka ayaa waxa ay bilaabeen in xafiisyadoodii iyo goobihii ay joogeen ay iskaga tagaan. taasi waxa ay keentay in shacabkii ay gudaha u galaan garoonka diyuuradaha ee magaalada Kabul, isla markaana diyaaradda la kala gara waayo dadka raacaya iyo weliba waxa ay yihiin. diyaarada aad u waaweyn oo ciidamada Mareykanka ay keeneen ayaa dad aad u fara badan lagu daadguraynayaa, laakiin sida idinkaga muuqata muuqaaladaad arkaysaan, garoonka ayaa waxaa soo galay gebi ahaanba shacabkii bannaanka taagnaa ee la ilaalinayay, waxaana garoonku uu noqday mid buuq yeesa, waxaana ciidamada Mareykanka ayaana xabada dulka kor ugu ridaya dadka. madaxweynihii kumeelgaarka ahaa ee waddankaasi Afghanistan, Ashraf Ghani, ayaa ilaa iyo hadda la ogeyn meesha uu jaan iyo cirib dhigay kadib markii uu ka duulay garoonka diyuuradaha ee magaalada Kabul. wararka qaar waxa ay sheegayaan inuu ku sii jeeday waddanka Uzbekistan, halka wararka kalena ay sheegayaan Tajikistan inuu duulay. madaxweynaha ayaa hadal uu soo saaray afhayeenkiisa, waxa uu ku sheegay in madaxweynuhu uu go'aansaday in waddankaasi dagaal kale mar kale uusan ka dhicin, isla markaana waxaa muuqanaysa in hadda Mareykanka iyo weliba ciidamada shisheeye ee waddankaasi joogay ay ku tala galeen in si rasmi ah waddankaasi ay ula wareegaan ururka Taliban, maadaama ayse jirin dagaalo iyo iska horimaadyo Mareykanka iyo Taliban u dhexeeya oo la doonayo in caasimada looga difaaco ururkaasi. qaar ka mid a shaqaalaha la shaqaynaya ciidamada Mareykanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay qabaan walwal aad u xooggan oo la xidhiira in ciidamada Taliban-tu ay ka aargoostaan dadkii la shaqaynayay shacabka iyo weliba ciidamada Mareykanka ee ku nool waddankaasi. askarta ayaa sidoo kale waxaa soo food saaray cabsi aad u xooggan, balse waxaan la ogeyn tallaabooyinka ay qaadi doonaan ururka Taliban ee hadda la wareegay waddankaasi, horena gacan ahayntiisu ay ugu jiri jirtay kahor inta ciidamada Mareykanka iyo NATO aysan weerarin. balse dowladda Mareykanka ayaa horey waxa ay u sheegtay in Afghanistan ay u diyaariyeen ciidamo aad u fara badan oo 70,000 kar u dhaafaya, kuwaasi oo la doonayo inay amniga la wareegaan. waxaase muuqata in hadda ciidamadaasi lasoo jiiray oo aysan awood u yeelan inay iska difaacaan ururka Taliban. Taliban la wareegistooda caasimada waddankaasi Afghanistan ee Kabul iyo ciidamada Mareykanka ee jooga garoonka diyuuradaha laga raacay ee magaalada Kabul ayaa waxa ay muujinaysaa shaki aad u weyn, maadaama ciidamadii Taliban ee soo galay aysan weerar ku qaadin garoonka diyuuradaha ee laga daadguraynayo shaqaalaha safaaradaha iyo weliba dadka kale ee ajaanibta ah ee ku sugnaa waddankaasi. lama oga tallaabooyinka xiga ee Taliban ay qaadi doonaan, balse wararkeena dambe ayaad kula socon doontaan wararka la xidhiira Afghanistan iyo Taliban la wareegistooda. haddaba Afghanistan halkee ayay ku dambayn doontaa? waa su'aasha qof kasta uu isweydiinaya xilligan.